মুসলিম বানাই بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ودرس جن اللبات كتاب كني نظم الأجرومية وحين كجسوا هذا الني درس جن نهر مهد علين شيخ أسمي إله سبحانه وتعالى يا أصدقاء قصلي النبي جن محمد صلى الله وسلم مبارك عليه وبعد فاعلم أنه لم اقتصر جل الورى على الكلام المختصر وبعد وأقول وحن رهيا بعد بعدما تقدم كيسو هرمري قداشي وحن رهيا وحمد لدي يصلق قداشي وحن رهيا فاعلم وحا أدوغاتا أنه أرنك إنو يهي شأنك إنو يهي لما وقتك اقتصر وكقاب صدي جل الورى معظم الورى مخلوق بديغودا انتودا بدن على الكلام مركا اي كو غابسدين هذا الكدوشيسا مركا اي كو غابسدين كلام كاسو المختصر المختصري اي لغابيي دتكا وحبرانايو او وقتيغي شيخ جوغي وحو ليهاي ما دام دتكو اي جعلهين كلام مختصرة وحا ان غانسداي كتابكي اجروميغي اد او يرا كابي إنا أبدلو معايا لوحو تحقلنا يا شيخو همومتا إيا دادك همدو دا أيو فيرنا يا دادك همدو دا أيا مركا وحو ليا آد أقابانو مضوالاتك إيا كتبتا دار مركي وحلقا قرو وحا لعكرتا دادك إني كعاجزان مركا وحو ليا هاي مركي آن أغادي أو آن أركي دادك إنتو دا بادن إني كقاب سادين كلام مختصرة هذا القابن أو أنفقين يا وحا أنكو أنصدي نظمتها لما ذا المركة أو لما اقتصى كجرته لما حينيا واي لما ذا حينيا ذا شرد إيه جواب قادتها شرد إيه جواب كان مرة يبتو شرد إيه ذي ويقارتي اقتصر جواب كيذي نوف نونود إما يهي ونظمتها قدالبك إيمان دونا وبعد وأقول وحان دهيا بعد ما تقدم كيسو هرمري كدب وحان لايه وحمد لدي او سلق النبي يا آلك يا أصحاتي لغو سلي وحان لهايا لما وقتك اقتصر اي كقاب سدين جل الورى مخلوق بدي قوضو مركو كقاب سدين معظم قوضة انتو دا بدن على الكلام هذا الكدوشي سمرك اي كقاب سدين كلام كاسو المختصر اللقابيه عد كستا مركا اي نيديدو اي جعشي هذا الكوبان يا كتاب ير يا نظمتها كراسة دي اما اجروميجي اي ان انوكو قبا يقو بدلي محايلة دادك انتو ذا بدن با وحا اي دوين ايان كلام مختصرة سيدا اي اجيدا او وكان او اهادي حفظ اللسان العربي حفظ اللسان اللقادة ان لا حفظيو لقد لسان كاسو العربي عربت لو نسبيي مطلوبا مثل دونيو مطلوبا مثل دونيو الطلب دونيت طلب كاسو اشد الطلب طلب متكي صدرن دونيت متكي درن من الورى مخلوقنا لغا دونيو مخلوق خلق الهينا اد لوغا دلبي اف عربيغا اني حفظيان او اي الاليان افك عربيغا اد با لا اسغا ربا وليبا وأشد الطلب واي محايلي كتابك إيا سنها روح ما فهمي كرو هدوسا لقد سفي عنو قرنينين دوسا لقد عربيك أقونين كتابك إلهي إيا سنة النبي صلى الله وسلم مبارك عليه ما فهمي كرو مركا وحوليهي شيخة
waa iyadoo la su'aalayo ajruumiga maxaa nadmi uga dhigtay oo kutubta dheedheer ah uga dhigi weyday. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Markaan arkay buu leeyahay makhluuqa intooda badan inay ku gaabsadeen hadal mukhtasara. Kitaabkan mukhtasarka ah waxaan u doortay dadka badigooda ma rabaan hadal fara badan iyo kitaab mudawal ah in loo nadmiyo oo gabay loogu bedelo. Haddaba waayahay maxaa carabi uga dhigtay? Kitaab yar ha noqdee kitaab yaroo xadiisa ama kitaab yaroo fiqi ah ama kitaab yaroo sidaasoo kale ah. Kitaabka inkastoo xadiidku uu xadiis iskaba yahay markasta, fiqiga iyo maxaa nadmi uga dhigi weyse? Su'aashaasaa ku imaan karto. Markaasuu wuxuu leeyahay afka carabiga in la xifdiyana uu yahay mid la iska rabo, la iska dalbay, weliba dalab aad u daran la isaga dalbay oo makhluuqa laga dalbay yaa aniga waxa igu kallifay kitaabkani oo ajruumiga ah inaan nadmi u bedelo. Marka hore kitaabkii wuu yar yahay maxaa yeelay makhluuqa intooda badan kalaam mukhtasaraho gaaban bay u baahan yihiin. Haddaba kitaabkii nadmiga aan ka dhigana luqa ayuu noqday maxaa yeelay luqadda carabiga in la xifdiyo aad la isaga dalbay oo wakaana uu ahaaday xifdullisaani lisaanku hadda waa luqad. Xifdullisaani luqadda in la xifdiyo lisaankaasoo alcarabiyi carab loo nisbeeyey madluuban mid la iska dalbayo oo la iska doonayo addalaba dalab la iska doonayo dalabkaasoo ashadda dalabi dalab midkiisa daran ah aad u daran minal waraa makhluuqa xaggoodana laga doonayo. Kee yafhamuu likee yafhamuu waawda waxay u laabanay alwara khalqigu si ay u fahmaan khalqigu inay fahmaan darteedna loo dalbay. Kee yafhamuu khalqigu inay fahmaan darteedna loo dalbay macaaniya alqur'aani qur'aanka macaanidiisa si ay u fahmaana waxa looga dalbay dalab weliba daran luqadda carabiga inay dadku xifdiyaan oo bartaan. Kee yafhamuu waraha oo khalqiga ah inay fahmaan darteedna loo dalbay afka carabiga in la xifdiyo macaaniya alqur'aani si ay u fahmaan qur'aanka macaanidiisa wasunnati wa macaaniya sunnati si ay u fahmaan sunnada macaanideeda iyo macnayaalkeeda sunnadaasoo addaqiiqati lmacaani macaanideedu ay qarsoon tahay oo ay xeel dheer tahay oo dhaqsi aan la fahmi karin kitaabka qur'aankaba iska fududaado laakiin sunnada nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh oo aad macaanideeda ay u qarsoon tahayo aad ay u xeel dheer tahayo qof aan luqadda si fiican aan u garanayn uusan ka miro dhali karin yaa waxaa laga dalbay khalqiga luqadda carabiga inay bartaan oo luqadda carabiga ay xifdiyaan. Maxay la qof aan luqadda aan ka bilaabin cilmiga kitaabka qur'aankana si fiican u fahmi maayo sunnada nabi muxamed sala allahu wasalam mubaaraka caleyhina si fiican u fahmi maayo. Marka wuxuu leeyahay oo wakaana uu ahaaday xifdullisaani carabka oo la xifdiyo luqadda oo la xifdiyo lisaankaasoo alcarabiyi carabta loo nisbeeyey madluuban mid la dalbayo mid la doonayo uu ahaado carabka carabiga ama afka carabiga in la xifdiyo waa la doonayaa weliba addalaba doonid dalabkaasoo ashadda dalabi doonid daran ah aad ayaa laysaga doonayaa in la barto luqadda carabiga. Kee yafhamuu waruhu inay fahmaan darteedna loo dalbay waxa loo dalbay waa maxay oo aad laysugu adkeeyey oo loo doonayo dadku inay fahmaan macaaniya alqur'aani qur'aanka macaanidiisa inay fahmaan iyo wasunnati wa macaaniya sunnati sunnada macnayaalkeeda iyo macaanideeda inay fahmaan sunnadaasoo addaqiiqati lmacaani macaanideedu ay qarsoon tahay wa waslu al bidal mudaafi muqtafar in wusilat bithaani kaljacdi shacar ow biladi lahu udiifa athaani ka zaydun idaaribu ra'si ljaani wa kawnuha fi lwasfi kaafin in waqac muthannan ow jamcan sabiilahu ttabac. Waa meeshii ibnu maalik uu kalahaa addaqiiqati lmacaani mudaafka al lama ogola hadduusan thaaniga ku jirin mudaafkuna waa inuu ahaadaa wasfi. Kee yafhamuu waruhu si ay u fahmaan darteed ayaa loo dalbay macaaniya alqur'aani qur'aanka macnayaalkiisa
iyo wasunnati wa macaaniya sunnati sunnada macnayaalkeeda sunnadaasoo addaqiiqati lmacaani macaanideedu ay xeel dheer tahay macaanideedu ay qarsoon tahay sunnada qof aan luqadda aqoon aan fahmi karin haddii aan qofka aan luqa bara la dhihin oo naxwo bara aan la dhihin siduubuu sunnadaas macaanideeda ay qarsoon tahay oo macaanideedu ay xeel dheer tahay sidii buu ku haleeli karaa hadduusan luqaddii u baranin ma haleeli kara waay walxaal ayaana la dalbay annaxwu naxwihii awlaa uu yahay mid mudan an yuclama bian yuclama in la barto awalan marka hore la barto naxwuhuna waa kan mudan marka hore in laba bartaba adigiyoon kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam mubaarak calayhi si fiican u fahmi maysid haddaadan naxwihii aadan baran walxaal annaxwu naxwihiina awlaa mid mudan mid mudnaasho badan uu yahay an yuclama bian yuclama in la barto mudnaan badan awalan marka horena la barto id cille id sababtu waxa ay tahay alkalaamu hadalki lan yufhama huwa kalaamki la fahmi maayo duunahu naxwa la-aan xaal u ahaaday duunahu naxwa la-aan xaal u ahaaday hadal naxwa la-aan ah sidee baa loo dhaqaajinayaa sidee baaba loo fahmayaa qof aan naxwihii ka dhisnaynsa sideebuu kitaabkii sunnihi u fahmayaa akhdaadiisu way badanaysaa wuxuu ku leeyahay aayad buu soo qaadanayaa ama xadiid buu soo qaadanayaa hadda kor waxaa la yidhi laba nin baa cilmi wax wada baranayeen oo midna wuxuu baranayay luqadii ayuu muddo dheer ku mashquulsanaa midna sunnadii ayuu muddo dheer ku mashquulsanaa markaabay tobaneeye sano kadib bay isu wada yimaadeen war adigu maxaa soo baratay anigu luqadii baan aad isaga soo dhisay adiguna maxaa soo baratay aniguna xadiidkii baan soo bartayoo ee hadda waxa weeyaan axaadiidiyan juhdi badan soo geliyay nin luqadda maxaad u hor bilaabi weysay maya luqadda waxaan u hor bilaabi waayey waxaan islahaa xadiid rasuulba sheegi ma kartido maxaan ku idhaahdaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaari buu nabigu yidhi sidaasuu yidhi baa la yidhi markaabaa wuxuu yidhi hadda ayaad nabiga ku been abuuratay kii luqadda yaqiinay wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi qofkii igu been abuurto falyatabawa maqcadahu min annaar halkii maqcada uu ka dhihi lahaabuu maqcadu ka noqotay maqcada iyo maqcadu markaabuu yidhi hadda ayaad nabiga ku been abuurtay oo shaqalkii baaba kaa khaldanba markaa ayuu waxa uu bilaabay inuu luqadii uu dhiso luqadii iska dhiso maxaa yeele culammada maxay dhihi jireen salafka qofka yidhaahdo tafsiirna waan garanayaa xadiidna waan garanayaa luqadna u garan maayo naxwo iyo sarfiyo balaaqana waxba kama ogi laakiin tafsiir iyo xadiid baan aqaanaa waxa uu la mid yahay bay dhaheen dameer wado jawaanno faaruqa dameerkaasi muxuu isu haystaa jawaanadaasi wax inay ugu jiraan laakiin jawaanno faaruqa ayuu wadaa adiguna waxaad isu haysataa kitaabkii inaad wadatid sunnadiina aad wadatid laakiin waxba kuuguma jiraan kitaab iyo sunno haddaadan luqaddii aadan garanaynin marka wuxuu leeyahay walxaal annaxwu naxwihiina awlaa mid aad u mudan uu yahay mudnaasho badan an yuclama bian yuclama in la barto awalan marka hore la barto mudan id sababtu waxa ay tahay alkalaamu hadalki lan yufhama huwa kalaamki la fahmi maayo duunahu naxwa la-aan xaal uu ahaaday hadal naxwa la-aan ah ama tafsiir ha noqdo ama fiqi ha noqdo ama xadiid ha noqdo ama siirayo caqiida ha noqdo wuxuu doonaa ha noqdee hadal naxwa la-aan ah cid fahmi karta ma jirto marka wuxuu leeyahay wannaxwu naxwihiina awlaa uu yahay mid mudnaasho badan awalan marka hore an yuclama min bian yuclama in la barto mudan awalan marka horena la barto id sababtu waxa ay tahay id cille waa xaraf id tacliiliya alkalaamu hadalki lan yufhama huwa kalaamki la fahmi maayo duunahu naxwa sukadii xaal uu ahaaday duunahu naxwa la-aan xaal uu ahaaday hadal naxwa la-aan ah ma la fahmayo oo wa kaana uu ahaaday jumlooyinku isku wada cadcadfan yihiin oo wa kaana uu ahaaday khayru kutbihi naxwaha kutubtiisa kan u khayr badan kutubtaasoo asakiirati yar karaasatan juz ama gobol ama warqado ama xaashiyo karaas karaasada waxaa la yidhaha inta yartaa ishaysato inta yartaa ishaysato waa karaaso waa in yaroo isku dhegan warqado xaashiyo juz
gobol waxa tiraadaba karaad wuxuu u jeedaa karaasada ajrumigaba u jeedaa karaasada inta isaysatay xaashiyaha ama warqadahaas isaysto oo inta yartaa isku dhagaysa ah intaasaa karaasa la yidhaahdaa oo wa kaana uu ahaaday khayru kutbihi naxwaa kutubtiisa kan u khayr badan kutubihi baa loo jeedaaye kutubtaasoo asakiirati yar karaasatan xaashiyo iyo warqado ama jus ama qayb karaasadaasoo ladiifatan yar karaasadaasoo shahiiratan mashhuuratan la caan bixiyey fii curbihaa karaasadaas carabteeda dhexdeeda lagu caan bixiyey wa cujmihaa karaasadaas cajamteeda dhexdeeda lagu caan bixiyey waruumi wa firuumi talyaaniga dhexdoodana lagu caan bixiyey karaasada ama xaashiyaha ama ajruumiga wuxuu caam ku yahay carabta dhexdooda waxa uu caam ku yahay cajamta dhexdooda ruumka laftoodu waxa ay ka tirsan yihiin ruumka laftoodu waxa ay ka tirsan yihiin cujmi laakiin waa hadda iska caddayn wuxuu leeyahay naxwaha kutubtoodana waxa u wanaag badan oo u khayr badan oo ugu nafci badan jus ama gobol ama xaashiyo ama warqado yar oo caam ah oo la shuhreeyey oo carab dhexdooda caam ka ah oo cajam dhexdooda caam ka ah oo ruum dhexdooda caam ka ah culammada waaweyn ee kutubta qoraan ee la garanaya ee mu'allifiinta ah ajruumi unbay kasoo bilaabeen ajruumi bay kasoo bilaabeen marka wuxuu leeyahay karaasadaasoo allafa uu allifay haa karaasada alxabru caalimkii uu allifay xabrigaasoo ibnu ajurruumi ibnu ajurruumi ahaa oo wa kaana uu ahaaday khayru kutbihi naxwaha kutubtiisa kan u khayr badan u nafci badan u wanaagsan u fudud kutubtaasoo asakiirati ee yar karaasatan gobol uu ahaaday ama jus ama xaashiyo ama warqado karaasadaasoo ladiifatan yar karaasadaasoo shahiiratan caam ah shahiira bimafaciila bimacnaa mafcuula shahiira ay mashhuura shahiiratan ay mashhuuratan la caam bixiyey fii curbihaa karaasada carabteeda dhexdeeda lagu caan bixiyey oo carab oo dhan ajrumi way yaqaanaan wa cujmihaa karaasada cajamteeda dhexdeeda lagu caan bixiyey waruumi wa firuumi talyaaniga dhexdooda lagu caan bixiyey dadka hadda cajamta sida annagoo kale qof kastee sheekh ee mudaris ee maanta cilmi akhriso culammada waaweyn ajrumigaasi bay kasoo bilaabeen karaasadaasoo allafa uu allifay haa karaasadaas xaashiyahaas alxabru caalimki caalimkaasoo ibnu ajurruumi ibnu ajurruumi ahaa oo wantafacad ay ku intifaacday ajillatun culamo waaweyn bicilmihaa karaasadan cilmigeeda karaasadu waa warqadihii warqadihii ama xaashiyihii ama gobolkii ama juskii waay juskaa yarkaa isku dhegan ee aadka u yar culamo waaweyn ayaa ku intifaacday imise ayaa maanta kutub waaweyn akhrinayso bukhaari muslim tirmidi oo ajrumi kasoo bilaabeen marka ajrumigu wuxuu caam ku yahay bayna alcarabi waalcajami waalruum dhammaan way wada garanayaan meel weliba isagaa laga daraasaynayaa soomaali markaa timaado wadamada kale markaa tagto waa kitaab aada u barakaysan oo aada u nafci badan oo wantafacad ay ku intifaacday ajillatun culamo waaweyn bicilmihaa karaasadaas cilmigeeda macmaa kiila jirkiina ay ku intifaacday taraa adigu aada arkaysid maaga oo min ladiifi xajmihaa karaasada xajmigeeda yaraantiisa ah xajmigeeda iyo qaradeeda aada buu u yar yahay markaad fiirisa ballarka kitaabka jurmigiisa iyo xajmigiisa markaad fiirisa ajrumi waa kitaab aada u yar haddana culamo waaweynaa ku intifaacday culamo kasta caalim kasta halkaasuu kasoo bilaabaa caalim kastee cilmiga wado ajrumigaas buu kasoo bilaabaya marka wuxuu leeyahay oo wa kaana uu ahaaday khayru kutbihi naxwaha kutubtiisa kan u fiican u wanaag badan u khayr badan u yar u fudud u nafci badan kutubtaasoo asakiirati yar karaasatan xaashiyo warqado gobol jus karaasadaasoo ladiifatan yar karaasadaasoo shahiiratan mashhuuratan la caan bixiyey fii curbihaa karaasadu waa warqadihii carabtooda karaasada carabteeda dhexdeeda lagu caan bixiyey wa cujmihaa wa fii cujmihaa karaasada cajamteeda dhexdeeda lagu caan bixiyey waruumi wa firuumi
talyaaniga dhexdoodana lagu caanbixiyey karaasadaasoo allafa uu allifay haa karaasada uu allifay macnaa uu isu keenay jamacaha uu isu keenay uu uruuriyey alxabru caalimki ib cabrigaasoo ibnu aajurumi ibnu aajurumi ahaa oo wantafacad ay ku intifaacday ajillatun culamo waaweyn bicilmi haa karaasada cilmigeeda macmaa kiila jirkiina ay ku intifaaceen taraa adigu aad arkaysid humaaga oo min ladiifi xajmiha karaasada jurmigeedoo aad u yar ah jurmigeeda yaraantiisa ah jurmigeeda markaad ajrumiga fiiriso aad buu u yaryahay iyadoo sidaa ay tahay wantafacad ajillatun bicilmiha ajrumiga adigiioo arkayo kitaab aad u yar inuu yahay haddana dadka cilmigala maanta mahadcelin bay u hayaan sheekha kitaabkaas qoray waa kitaabka indhaha furayo oo cilmigiisa laga noolaanayo oo maxaanku yidhahdaa qofka cilmi fiican furayo marka adigiyoo arkayo xajmiga kitaabka ama jurmiga kitaabka ama qarada kitaabka aad inay u yartahay ballarkiisu uu aad u yar yahay adigoo u jeedo yaa haddana culamo waaweyn ku intifaacday marka sheekhu waxa uu leeyahay dadka intooda badan waxa ay rabaan kitaab mukhtasara afki carabiga waa la yska dalbay oo khalqigii baa laga dalbay waxaa la isaga dalbay qur-aankiiyo sunnihiianba la fahmaynba haddii carabi aan layska dalbin naxwihiyaan haddana usii dooray maxaala isagaa haboon marka hore in la barto ajruumigii inaan nadmi u bedelan haddana idiinsii dooray maxaala waa kitaabka naxwaa ugu nafciga badan oo culimmo waaweyn ay ku intifaaceen marka waxyaabahaas waa waxyaabihii shaykha ku riixay kitaabka nadmi inuu ka dhigo dadka intooda badan kitaab yaray rabaan afki carabiga aad baa la isaga dalbay si loo fahmo qur-aanka iyo sunnaha naxwihii baa ugu fiican wax la barto ugu habboon maxaala hadal naxwo ka sokeeyaba maba la baran karaba ajruumigiyaa ugu nafci badan kitaab nadmi loo bedelo maxaala asagiyaa culamo waaweyn ku intifaacday asagiioo aad u yar sidaa darteeda nadamtuhaa marka karaasada sidaa darteed ayaan u nadmiyoon gabay uga dhigay gabayga asbaabti ku xambaarto dhan buu noo soo tiriyay shaykhu dadkiyaa kitaab dheer ma rabaan carabigiyaa layska dalbay naxwihiiyaa mudan maxaanku yidhahdaa ajrumigiyaa kitaab mukhtasara ah ajrumigiyaa culamo waaweyn ku intifaacday sidaa darteedan u nadmiyu leeyay oo wantafacad ay ku intifaacday ajillatun culamo waaweyn bicilmihaa karaasada cilmigeeda macmaa kiila jirkiina ay ku intifaaceen taraa adigu aad arkaysid humaaga oo min ladiifi xajmiha karaasada jurmigeeda yaraantiisa ah yaa nadamtu anigu tixay oon gabay ka dhigay haa karaasadii nadman tix nadmigaasoo badiican xeel dheer macnaa badiican asagoo kale aan la arkaynin xeel dheer wuxuu ka wadaa asagoo kale aan la arkaynin muqtadii muqtadiyan xaal aan dayanayo ayaan tixay waxaan ka xaalaynaynaa nadamtu ta'da faacilka ah muqtadiyan xaal aan dayanayo ayaan tixay bilasli asalkii aan ku dayanayo fii taqriibihi asalkii soo dhaweyntiisa iyo la soo dhaweyntiisa aan kaga dayanayo lilmubtadii oo usoo dhaweeyo qofka mubtadiga ah kitaabka asalka ajrumigoo ka wadaa asalkii aan ku dayanaya oo ajrumigii aan ku dayanaya maxaa yeele ajrumigu qofka ruuxa mubtadiga ah oo cilmiga bilaabayo aad buu wax ugu soo dhaweyn jiray nadamtu waan tixay haa karaasadi karaasada aan sheegayna waxaan sheehe waa ajrumigi nadman tix nadmigaasoo badiican xeel dheer nadmigaasoo badiican asagoo kale aan la arkayn xeel dheer muqtadiyan xaal aan dayanayo ayaan tixay bilasli asalkii aan ku dayanayo fii taqriibihi asalka soo dhaweyntiisana aan kaga dayanayo lilmubtadi oo u soo dhaweeyo qofka mubtadiga ah oo cilmiga naxwaha bilowga ku ah oo hadda bilaabayo aad buu wax ugu soo dhaweeyey haddii ay tahay xagga yaraanta waa kitaab yar xagga sahlanaanta iyo xagga fudeedka waa fudud yahay xagga arfaadda erayada uu isticmaalayo waa erayo fudud oo la fahmi karayo sidaa darteeda asagaan ku dayanaya ayuu leeyahy nadamtu waan tixay haa karaasadi nadman tix nadmigaasoo badiican xeel dheer asagoo kale aan la arkaynin muqtadiyan xaal aan ku dayanayo bilasli asalka aan ku dayanayo fii taqriibihi asalka soo dhaweyntiisa aan kaga dayanayo lilmubtadi oo usoo dhaweeyo waqad xadaftu waxa aan ka jaray
منه من الأصل أصل كحجيس وحن كجري شرومي وحن كجري ما شيء أيان كجري ما قاسقين كمارمت عنه ما حجيس أو هذا كمارمت إيه ككافتومت إيه ديقتونان حين لقى ديقتونية أو لقى مارمي كارو أو لقى كافتومي كارو وحن كجري حيابها كمت كأه أجرومي قال لبا جر أي حروف الجر قري مرنا وحو كقري باب الكلام مرنا وحو كقري آخر كباب مخفوضات الأسماء كتاب كان حل ميل بوسو قادن دونا سوء العلين دون حليه وقد حذفت وحا أن كجري منه من الأصل أسل كحقيسي وحا أن كجري وأجرومي قئة ما شيء أي أن كجري ما غا سوقنا ككافتو مد إيا كمارمد عنه ما غا حقيسي أو أهادي وحي لغا مارمي كارو أو لغا كافتو مي كارو أو لغا ديقتو يهي وأن كجري وزدت وحان كسو زياديون كسو كرنيهو أسالك فوائدة فوائدة بو يري وقبي قدر تيسا فوائدة وما راي صرف فوائدة فائدوين بان كسو زيادي فوائدة سو ألقنا كمارمت يكو كافتومت بها أيضا أو هذي فوائد أو لغو مارمكر أو عما عدها لغو مارمكر كتاب كلا آذان كفيرين إيني وان كو قسو دري فوائدنا وان كو قسو دري لغو مارمكر أو وحكا رأي كتب كلا إنات كم أضال عيسا أتكاق مارميسو وحي لغا مارمكرانا وان كاجر أجروميك وحي لغو مارمكر كتب تكلا أتكاق مارمكرتان وان كو قسو دري لباشاق أيوكا قبتي وحي لغا مارمكرانا وان كاجرو كويري وحي لغو مارمكر كتب كلا لغا كافتومي كرانا وان كو قسو زيادي وان كو قسو دري وان وقد حذفت وحا أنكجري منه من الأصل أسلك حقيسي وحا أنكجري ما شيء أي أنكجري ما غا سوقنا كديقتوميد إيا كمارميد عنه ما غا حقيسي أو أهادي وزدت وحا أنكو زيادي هو أسلك فوائد فائدوين فوائد ألقنا كمارميد إيا كافتوميد إيا كديقتوميد بها فوائد أو أهادي متمما حال أن رمستريو لغالب الأبواب أي غالب الأبواب بابك أنت هذا بدن وأنا مستر يا باب النكرة والمعرفة ترومي جو موسن قري جرين بابك أترومي جو موسن شيءين أنا جاي شيء يقولي متم من حال أنا مستر يا لغالب الأبواب أي غالب الأبواب بابك أنت هذا بدن وأنا مستر يا مركا متم من أي اسم فاعل غالب أي مكاسك عمل فليس متم من حال أنا مستر يا أيان تحي حلقة حالين أيان نظم تفاعل كذا متم من حال أن رمستر يو أيان تحي أما زيد تفاعل كذا نولقة حالين كرا متم من حال أن رمستر يو أيان زيادي لغالب الأبواب أي غالب الأبواب بابك إن توضى بدن فجاء هو النظم ويمد مثل الشرح شرحه كلا حال ويمد للكتاب على الكتاب لشرحه فجاء هو النظم ويمد مثل الشرح شرحه كلا حال ويهي أيويمد شرح أسو الموضوع اللي دجيه للكتاب على الكتاب اللي قد دجيه نواليه كارينا تاسي نواليس كبنانت متم من حال أن رمستر يو أيان تحي لغالب الأبواب أي غالب الأبواب أبواب تئن توضى بدن فجاء هو النظم قبي قبايمد مثل الشرح شرحه كلا حال ويهي أيويمد للكتاب اللي شرحه حتى شرح معها لكن شرحه كلد مودة باب لغا تغي ايو وحيابا لغا جرى لغا حذف ايو شرح عمله ويك هذا سئلته ولا سؤالي عنه فيد بمعنى عن مركان استعمالنا سأل بمعنى استقبر واي تاسي إلا وحويان وحيكو قدبتي عن يسألونك عن الأنفال ايو يسألونك عن الخمر سئلت فيه أما سئلته نظمغان ولا سؤالي من صديق صاحب حقي سأل إيجا سؤالي صديقا سو صادق أما سئلته النظم قانا لي سؤالي سؤالا بان لي سؤالي سؤالك سو صادرا كسو فليو كيمت من صديق صاحب حقي سكيمت صديقا سو صادق رنشيغا يو صداقة دي سي صاحب تنمدي سكو رنشيغا يو كتابك وحا إيجاد البيء السؤالي بولي يهي نن صاحب أو صاحب تنمدي سؤالي نفتح صديق أسو يفهم فهميو قولي هذا الكيغة فهميو لاعتقاد لأجل اعتقاد آمن سنان درته دو إيوه دي اعتقاد كاسو واثق حقلي وانين إيقو قلصان
wuxuu og yahay kitaabka nadmi inaan ka dhigi karo, cilmigan aan ku fiicanahay, sidaa darteeda wuxuu aaminsan yahay aaminsanaan xoog leh in kitaabka aniga aan wax ka qaban karo. Marka saaxiibkaasaa is-su'aala buu leeyahay, su'iltu fiihi, nadmiga waa la is-su'aalay, min sadiiqin, saaxiib xaggiisaa la iga su'aalay, sadiiqaasoo saadiqin run sheegayo, fii sadaaqatihi, saaxiibtinimadiisa ku run sheegayo, sadiiqaasoo yafhamu qowlii, aniga hadalkayga fahmayo, liictiqaadin, liajli ictiqaadin, aaminsanaan darteedowna ii su'aalay ama u fahmayo, ictiqaadkaasoo waathiqin xoog leh, aad buu igu kalsoon yahay, sidaa darteed kitaabkii buu uga dalbay. إذ الفتى حسب اعتقاده رفع وكل من لم يعتقد لم ينتفع. إذ سببت وحايتها إذ علة الفتى كان دلن يردع رفع ولا كريلا ولا كريلا حسب اعتقاده آمن سنانتيس قدر كذا يهر كذا لا كريلا قف كست اعتقاد كيس إيا آمن سنانتيس هر كأيتها أيا لا كريلا دينو اسنراهدو علم انتا لأغان بركرنا وان بركرنا niyada iyo hamiga haddii aan gaabinoon isniraado wax maba qaban kartaana waxmaba qaban karnaba. Qof kasta niyadiisa iyo ictiqaadkiisa heerka uu yahay yaa kor loo qaada. Alhima alcaaliya la imow, ha intaasoo cilmiga ayaan baran karaa. Wa kullu man lam yactaqid, qof kastan wax ictiqaadina lam yantafic, kaasi ma intifaacin. Daadan niyo aada lahayn waaba iska joogaysaa, maxaad baranaysaa? Id sababtu waxa ay tahay ama id cille alfataa kan dhallinyarada ah rufica huwa fatihi, waa la kor yeelay. Xasba ictiqaadihi, fatahaas aaminsanaantiisa qadarkeeda iyo heerkeeda iyo inta ay la egtahay ayaa la kor qaaday, la kor yeelay. Wa kullu man, qof kasta, mankaasoo lam yactaqid aan ictiqaadin lam yantafic, ma intifaacin. Qofku hadduuna waxna una aaminsanaynba oo waxba baran kartaa himma iyo midna uusan lahayn duusan wax aaminsanayn, ma intifaacayo. Fanas'alu almannaana an yujiirana, fanas'alu waxaynu su'aalanaynaa almannaana allaha nicmaynta badan, an yujiiranaa inuu na badbaadiyo, an yujiira huwa mannaankaas naa annaga inuu na badbaadiyo, min arriyaa istustus xaggiisana uu naga badbaadiyo. Allaha mannaanka oo siismada badan waxaan weydiisanaynaa istustus inuu naga badbaadiyo. Mudaacifan, xaal uu laablaabayo mannaankaasi ujuurana annaga ajiryaalkeenna uu laablaabayo. Fanas'alu waxaan su'aalanaynaa, waxaan weydiisanaynaa almannaana allaha nicmaynta badan, an yujiiranaa inuu na badbaadiyo, min arriyaa istustus xaggiina uu naga badbaadiyo. Mudaacifan, xaal uu laablaabayo uu na badbaadiyo mannaanku, mudaacifan, xaal uu laablaabayo mannaanku ujuurana annaga ajiryaalkeenna, mudaacifan, xaal uu laablaabaya mannaanku ayaan weydiisanaynaa, waxaan ka xaalaynaynaa almannaana caamilu xaalna nas'alu baan ka dhiganaynaa, ujuurana ajiryaalkeenna laablaabayo. Iyo wa an yakuuna mannaanku inuu ahaado naafican, allihi ku anfaco, bicilmihi nadmiga cilmigiisa, man shaqsi uu ku anfaco, mankaasoo ictanaa u qastay, bixifdihi nadmiga xifdigiisa, iyo wa fahmihi nadmiga fahmkiisa. Fanas'alu waxaan weydiisanaynaa almannaana allaha galladaysiga badan, allaha nicmaynta badan, allaha siismada badan kaa doonta dheh, an yujiira huwa mannaanku inuu na koriyo, inuu na badbaadiyo, naa annaga uu naga badbaadiyo, min arriyaa istusus xaggii uu naga badbaadiyo, mudaacifan asagiyoo laablaabayo, mudaacifan xaal uu laablaabaya mannaanku ayaan weydiisanaynaa, ujuuranaa ajiryaalkeenna laablaabayo. Iyo wa an yakuuna inuu ahaado mannaanku naafican, allihi ku anfaco, bicilmihi nadmiga cilmigiisa, man shaqsi inuu ku anfaco, mankaasoo ictanaa u qastay, bixifdihi nadmiga xifdigiisa, bixifdi alfaadihi baa laga wadaa, iyo wa fahmihi wa fahmi macaanihi. Waxa uu leeyahay shaykhu, allaha nicmaynta badan waxaan weydiisanaynaa riyaaya istusus inuu naga badbaadiyo, asagiyo laablaabaya alla ajirkeena, iyo alla inuu ahaada alla ku anfaco nadmigan cilmigiisa, qof kastee u qasto xifdiga iyo fahamka, fahamka iyo xifdiga, fahmigaa soo horeeyo. Fahamka waxaa ku xigo xifdiga, waxaan la fahmin lama xifdiyo,
فنسأل وحن سؤالنا وحن ويديسنا المنان الله النعمين تبدن الله سيسمد بدن الله قلديسك بدن وحن سؤالنا أن يجير هو منان كاس إنو كريو بدباديو نا أنجا أون كريو نبدباديو من الرياء استستس حقين أون نبدباديو مضاعفا أسحال أولاب لابا يوم منان كأيان سؤالنا أجورنا أجريال كين اللاب لابا يوم إيا وأن يكون منان كو إنو أهادو نافعا أليه كو أنفعو بعلمه نظمك علم جيسا من شخص إنو كو أنفعو من كاسو اعتنى أقستي بحفظه نظمك حفظ جيسا إيا وفهمه نظمك فهم كيسا بركة درسي إني اللابات أها كتاب كيني نظم الآجور الرومية هل كاسي نوجوك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslim banai.